shirkadda isgaarsiinta golis ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay ololihii nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Laascanood ay ka bilowday gudaha magaalada xilli la galay waqti roobaadkii. Waxaana gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta golis ee gobolka Sool, Aadan Cali Nuur, iyo howlwadeennada shirkaddaasi la arkayay iyagoo qayb lixaadle ka qaadanaya ololaha nadaafadeeda ee maanta ka bilowmay magaalada Laascanood. Waxaa farxad noo ah inaanu ajiibnay baaqii nooga yimi golaha deegaanka oo horkacayo maayarka iyo maayar ku-xigeenku iyo xoghayuhu waa naga codsadeen in laga qayb qaato isu soo baxa nadaafadeed ee maanta. Aad iyo aad runtii wixii awoodayada waxaan ku taageeri karno waa ku taageernay qalab iyo agab iyo baabuurba insha allah iyana waan keennay. Waxaan rajeynaynaa insha allah ummaddu danteeda laga shaqeynaya inay dantaan ka wada shaqeyno. Waxaan ku shaqeynaa gobolkeennii xilli kaliila lagu jira cudurada hadda jeedacada magaalada aad ugu jirta magaalada. Aad baan waxaan u rajeynaynaa in shaqadan ay tahay shaqadii ugu muhiimsaneed ee magaaladeenna. Marka waan u mahadgelinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Shirkadda golisna waxay u taagan tahay inay insha allahu tacaala wixii waajibaadkeeda ku aadan deegaankeeda dadkeeda wax qabato. Nadaafadana waa qayb ka mid ah. Waana bogaadinaynaa golaha deegaanka horumarka ee magaalada ka wadaan laamiyada leh, nadaafada leh, shaqooyinka fiican leh. Iyagana insha allahu tacaala aad baan uga bogaadinaynaa, waana mahadsan yihiin. Maayar ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascanood ayaa shirkadda golis uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee ka bilowday degmada Laascanood. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda golis oo halkan nagala qayb qaadanaysa ololaha nadaafadeed ee maanta halkan reer Laascanood isugu soo baxeen oo runtii noogu deeqday intay maal noogu deeqday haddana noo raacisay cududdii. Aad baan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaheeda Aadan Cali Nuur iyo tiimka golis ee halkan maraya. Dhammaantiin waxaan leenahay jasaakumullaahu khayran, taariikhda idin qori doonta. Nin waliba magaaladiisa intuu gashado insha allahu baal bay u geli doontaa. Waana inii ognahay, waana inii xasuusannahay. Aadna waa idinku mahad celinaynaa. Shirkadaha kalena waxaan rajaynaynaa iyaguna inay ku daydaan. Waxaan joognaa saaka jeexigeeda qarsay. Waxaa ka socda olole ballaadhan oo ah qashin gurisa. Ololahaas oo ay ka qayb qaateen bulshada inteeda badan, lambar kowna ay ka tahay shirkadda golis oo ay aad uga qayb qaadatay shirkaddaasi qayb dhaqaalaha iyo qayb maxaan ku dhahdaa xoogba dadka bulshada inteeda badan in ay ka qayb qaadatay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shirkadaha gobolka Sool ka qayb qaata oo ku dayda shirkadda golis aad iyo aadna waa idinka mahadcelinaya. Liban Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.